waxaa ku saabsan yahay inaynu haddaba analysis ku samayno xali cable ah oo si distributed ah u sida tier culayska saaran ama weydkiisu waxa uu noqonayaa 850 lb ama pound weight per feet ama pound force per feet. Distanciga pointiga a ilaa iyo pointiga c ay isu jiraana waa boqol, waa boqol feet, maaha toban, waa boqol feet. Pointiga laynaga rabo inaan tensionka soo saarna xadhigu tensionkiisu waa imise halkaas, halkaa waa imise xadhigga tensionkiisu, pointigaasina waa imise xadhigga cable-ka tensionkiisu. Saddexdaas pointi ayaynu tensionkooda soo saarayna. Inagoo adeegsan doona saddexdii formula ama saddexdii qaacido ee aynu soo qaadanay. Ugu horreyn waxaan dib u samaynay, mar labaad baan dib u sawiray sawirkii, waxaanu ku bayskaraynay dhidibada cartesian plane x iyo y, innagoo nidhi pointigaasi maadaamu yahay pointiga b oo ah pointiga ugu hooseeya, suppose here is barta originka inay tahay x ay tahay zero, way bartaas waxay noqon doontaa xudunta aynu calculationka ka bilowno, waxay noqon doontaa meesha aynu ka eegno ka a intuu u jiraa b waa intee kor inti, halkaasay noqon doontaa calculationkeenu. Way ugu horreyn bal aynu bilowno oon idhaahno pointiga a, way qaacidada aynu soo qaadano tension horisonta oo ah qaacidada inoogu dhowdhow waxay la mid tahay w x square divided by 2y. Intaynu qaacidaa soo qaadano aynu idhaahno at point a, pointiga a waa yahay pointiga a, markaynu sheegayno pointiga a waa halkaas, haddaba marta aynu mambacay xisaabta ka bilaabanayna waa halkaas, halkaa marka aan taaganahay aan halkaa taaganahay pointiga a horizontal distance-kiisu waa imisa? Ilaa intaas waa boqol, ilaa halkaasi waa boqol, waana inta qul aynu haysano. Haddaba labada dhinac ee b ay inaga, labada dhinac ee b ama labada barbar ee b ayaa waxaynu u kala qaadanaynaa inay u taagan yihiin, bal midna aan egas ka soo qaadno midna aynu ka soo qaadno de wixii noo soo baxay kale, ilaa halkaaba suppose ina ilaa halkaas egas tahay, ilaa halkaasina maxay noqonaysaa? Boqol laga jaray egas, waayo ilaa halkaas waa imisa? Ilaa halkaas iyo ama ilaa halkaa ilaa iyo halkaas waa boqol, ilaa intaas suppose inay lamid tahay egas, egastana equationkeena egas ku jiraani aynu magaca egas ka yara bedelo amaan egas baar idhahno amaan egas one idhahno amaan egas magac wax ku lamaanayno, suppose halkaas markaa inay tahay ilaa halkaas inay tahay egas, egas baarka ilaa halkaasina inay tahay egas minus, waan leeyahay boqol minus egas, oo boqolkii dhammaa intaan aynu wada siinin laga jaray egasu, way halkaa markaan taaganahay pointiga a vertical distance-kiis waa imisa? Here up to here height-kiisa dee sare waa imisa? Afartan. C-na vertical distance-kiis waa imisa? Labaatan feet. Distance-yadani waxay iigu taagan yihiin weeyo, marba pointiga aan qaato weyba iigu taagan yihiin. Distance-iga egasna marba pointiga aan qaato, markaan pointiga b qaato distance-iga egas waa egas taas, marka aan a qaatana distance-iga a uu ii jira waa boqol minus x jiraan, a ilaa iyo c waxay isu jiraan boqol, sorry, a ilaa iyo c waxay isu jiraan boqol feet, boqolkii feet halkaa marka aynu ka samaysanay cartesian plane-ka waa dhidibka waa iyo dhidibka egas ilaa distance-iga halkaa ilaa halkaa ma garanayno, ilaa halkaa halkaana ma garanayno, waayo waxaynaan garanaynin horizontal kb ma bartankiibaayo ma dhinacaana ma konton baynu dhahnaa dhinacaana ma konton baynu dhahnaa, talow mise way ka duwanta, sidaa awgeed inagu yaynaan qiyaasin iyadu haynoo sheegto jawaabi haynoo sabaxdo haynaa tidhaahdo way isleekaayeen, laakiin inagu calculationkan ku bayskarayna waxaan leynahay suppose halkaas inay tahay egas one, dhinaca kalena waa boqol laga jaray egas, waayo distance boqolabaan haystaa ilaa halkaa ilaa halkaas. Haddaba aan pointiga eba ku bilaabo, pointiga e vertical distance-kiisu waa imisa? Waa afartan. Horizontal distance-kiisuna waa imisa? Boqol minus egas. Aan ku wada bedelano, this waxa weeyaan vertical distance-kii waxa weeyaan waa y, horizontal distance-kiina waa egas, waayahay tensionka horizontalka ahi wuxuu la mid yahay 850, 850-kaasi waa weightka, waana distributed load-ki lagu dhuftay, maxay iigu taagan tahay egas? Boqol minus egas, oo weliba intaasiba ay iskuweeran tahay, loo qaybiyey 2y oo noqonaya 2 times
tensionka horisontalka ah wuxuu la mid yahay waxaad ii samaysaa 800 iyo kon boqol minus x oo square x taana x 1 ii dheh si aanay isu jeerin way loo qaybiyey 8 tensionka horisontalka ah wuxuu la mid yahay way 800 iyo konton kan kuwana lagu dhufanaya laakiin waxaa lagu dhufanayaa intan marka la isku soo dhufto laba jeer intan marka laba jeer la isku dhufto kabacdi jawaabta ka soo baxda baa ka dibadda ayaa lagu dhufanaya haddaba inta hay sii taale labadan isu qaybi 800 iyo konton 800 u qaybi 1.625 lagu dhuftay maa isku dhufanaya laba jeer markaa isku dhufta maxay noqonaysaa si sahlantay marka aan i square ka soo qaratay waxa weeyaan tibixda kowaad waxa noqonaysa kan laba jeer la isku dhuftay tibixda labaadna waxa noqonaysaa labadooda oo la isku dhuftay labana lagu sii dhuftay tibixda saddexaadna waxa noqonaysaa taasoo la isku dhuftay hadda ayuu baynu haddaba 10.26 ka kuu sii dhufan karnaa intaana mid walba gaarkeeda ugu dhufo tensionka horizontalka ahi wuxuu la mid yahay intaa ku dhufo waa 106250 minus labada boqol ku dhufo ka gaarsiiya calculator weyn ma haysaan ya calculator weyn scientific ma la hayaa intan 10.2625 ka laba kun boqol labaatan iyo shan egas 1.625 x square equal 0 marka hore maxaan qaatay at point a haddana aan idhaahdo at point c at point c na weli tensionka horisontalka ahi wuxuu la mid yahay w x square divided by 2y iyana sidii oo kale igu bedbedel si ay igu soo baxdo equation labaad tensionka horisontalka ahi wuxuu la mid yahay pointiga c ee aan qaatay horisontal x-kiisu waa imisa waa x 1 ka verticalkuna waa imisa 20 intii uu igu bedel 800 oo w ah lagu dhuftay x 1 oo square hadda dee x 1 dee x dee waxay igu taagantay x 1 loo qaybiyey 2y 2 times 20 tension horizontal ahi wuxuu la mid yahay 50 x square oo x 1 ah loo qaybiyey 4 tension horizontal ahi wuxuu la mid yahay intaas uu ka qaybi 800 iyo konton waxaad ugu qaybisaa 4 soo intaa maaha equation 2 halka marka marayo equate equation 1 and 2 labada equation isla kaysi maadaama tension horizontal intana ay lamid tahay intana ay tension horizontal lamid tahay si qiimaha x uu halkaa igaga soo baxo labada equation isla kaysi intana sideeda igu taagan waxaa tahdaa 21.25 x square waa x 1 waxay la-eg tahay intana sideeda u taagan faraweyna 106250 minus 200 x 1 plus 10.625 x square way bas daba si ay halkaa inooga soo baxdo equation quadratic equation ah oo rasmi ahi isi soo wareeji dhammaan kuwan oo dhan xaggan loogu soo wareeji ba dheh marka hore egas squareka soo wareeji xabadda egas squareka tanu soo wareeji maxay qaadanaysaa intaas marka soo wareejino minus 0.25 x square minus 10.625 x square kana kusoo xigsi plus 200 x kusoo xigsi minus 1,010.625 equal
quadratic quadrat waa kuwa sidaas oo kale ah questionska noocaas oo kale marka doonaysa inaad calculator kaga shaqayso waxaad taabanaysaa moorkaasaad taaban wadaysa equations markay kuu soo baxaad number one taabanaysa waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay unknowns oo 2 iyo 3 ah unknowns keenani maaha unknownsku waa marka eegas iyo way iyo sar meesha yaallaan laakiin haddii aad unknowns maaha waa jabaaro afar geeskaas dhinaca u sii wadaysa waxaa kuu soo baxaya degree halkaasna waxa ku qoran 2 iyo 3 yacni degree 2 ah ma square baa ugu badan degreegaaga mise cube baa ku jira dabeetna 2 baynu dooranaynaa degreegana 2 baa ugu badan marka wuxuu ii soo saaray a yar oo calaamad su-aal saarantay macnaha ta koowaad ee eega square-ka maxaa la socda waxaa la socda 10.625 equal baa dabeetna dhahaysa haddana wuxuu ii soo saaray b bna waa numberka siixiga b waa 2125 equal baan sii taabanayaa wuxuu ii soo saaray haddana c cna waa numberka waa -10625 wuxuu ii soo saaray egas onkaas inay lamid tahay 41.42 laba ansar buu inoo soo saaray labada ansar mid ka midi waa minus midna waa balas sidaa ugeeta balaska baynu qaadanaynaa all the time waxaan minus lagu wadin markuu minus kuu soo baxo ka kalaad qaadanaysaa kolleyba marka aad hal shay oo kula raadinaysa laba shay kuu soo baxaan midka minuska iyo ka balaska waxaad qaadanaysaa ka balaska inta badan way waxaan soo saaray haddeerta distanciga oo egas one ah oo ah halkaa ilaa halkaas intay isu jiraan halkaa ilaa halkaas imisa isu jiraan imanka 4.42 halkaa iyo halkaas imisa isu jiraan ya tee waa boqol laga jaray 41.42 equal 58.58 foot ama feet labadaa distanciga waan haysanaa hadda bes waxaan soo saarnaaba waa tensionadii point baynu u qaadanayna lo b iyo halkaas intay isu jiraan kaaya kaasina intay isu jiraan waxayna ugu adag baheed hadda waan helay keliya simbali waxaynu u baahanahay inaynu la soo baxno un tensionadii tensionka pointiga a tensionka pointiga b iyo tensionka pointiga c intaynaan tensionka la soo bixin tensionka horisontalka aynu bilowno oo qaacidada idinkaga jira aynu kula soo bixi lahayn tensionada tensionka horisontalka waa imisa la mid yahay 21.25 egas 1 square baan hore u soo saaray tensionka horisontalka ahi wuxuu la mid yahay 21.25 lagu dhuftay egas imisaynu soo saaray 41.42 square isna wuxuu la mid yahay distanciga laba jeer isku dhufo dabeetana intaa kusii dhufo laba jeer la isku dhuftay oo lagu sii dhuftay 21.25 tension horizontally wuxuu la mid yahay 3,645.8 lb ila waa forase waa unitka inoo qoraba lb ahay bes hadaba ko